meel ka mid ah meelaha ugu qalalan dunida. Taasay ka jireen dhammaan bini'aadamku, balse waxaa jira xayawaano u dhashay inay ku noolaan karaan kuna badbaadaan. Waa mid ka mid ah saxarayaasha ugu qalafsan dunida, waxaana ku yaalla dalka Namibia oo dhaca koonfur galbeed Afrika. Boqol sannadood ka hor ayaa lagu beeray halkani fardaha, waxaana ku beeray dalka Jarmal. Saxarahan laga hayaamay iyo noloshan adagi iyaga waxay u tahay meel speciala, maadaama ay biyaha iyo cawskaba ka gaadhayaan. Duurjoogta galbeedka Afrika, saxaraha dalka Namibia wuxuu ku yaalaa koonfur galbeed qaaradda Afrika, waxaana lagu qiyaasaa saxarayaasha ugu dhiibto badan leh. Oonka iyo kulaylka iyo bayhoofku waa wax iska caadiya, noloshiisana waa mid aad iyo aad u daran. Biyuhu waa nolosha, daqiiqadna lagama maarmi karo, waxaana laga cabaa baraagada samee ah. Oon daran oo haya awgeed xayawaanadu orod bay kusoo galayaan dar. Cirifka saxaraha sidoo kale waxaa ku taala magaalo laga haajiray kadib markii uu saxaruhu marba marka ka dambaysa kusoo durkay iyo ciidda isa soo taraysa ay kulaylka iyo abaarta dabada ku haysa. Namibia waxaa lagu magacaabi jiray German South West Africa maadaama uu dalka Jarmalku gumaystay. Intii u dhaxaysay 1848 ilaa 1919, dalka Namibia waxaa gumaysanaya Jarmalka, waxaana la sheegaa ilaa 2004 inay dad Jarmali ku sii noolaayeen. Namibia oo lagu magacaabo hooyada galbeedka Afrika waxaa wari ka sii muuqda raadku kaga tagay Jarmalka oo ka mid tahay wadooyinka tareenka iyo taangiyada biyaha uu saxaraha dhigay. Welina waa laga cabaa taangiyada Jarmalka u dhigay saxaraha Namibia. Kulka ka jira halkani awgeed farduhu kama fogaadaan biyaha ilaa 4 kilomitir. Temperaturka oo sareeya iyo uumibaxa jirku waxay u baahnaanayaan biyo badan mar kasta. Maanta way cabeen, waxaanay biyaha ka maqnaan karaan 2 cisho kaliya, maalinbana waxay kaga imanayaan qaar mayda saxaraha. Saxaraha in cunto laga raadiyo waxay u muuqataa mid aan macquul ahayn, balse naxariista eebbe iyo markasta ku tiirsan yihiin. Waxay raadsanayaan waxay ku noolaadaan, waxaanay u socdaalayaan ilaa 4 kilomitir xagga waqooyi, halkaasoo caws yar oo teltali ku sii yaallo. Waanay ku qasban yihiin intaanay biyuhu ka bixin inay cawska helaan, maadaama biyaha agtooda isku ilaalinayaan. Biyahana kama fogaan karaan wax ka badan 4 kilomitir. Waxaan u hoggaaminayaa qoyskan fardaha mid kalaba ee lagu magacaabay Stelia. Loolan baa dhex yaalla kuwa lab, iyadoo la tijaabinayo hadba midka ugu xoogga badan ee hoggaanka qaban kara. Waxaa la gaadhay xilligan dhalal lahaayeen
waxaana dunida ku soo biiraya mid yar oo faras ah, waxaanay inta badan farduu calool ku sidan ilmaha yar 12 bilood. Kuwa labi way kala difaacanayaan iyagoo mid ka midi u sheeganaya inuu dhalay. Hogaamiyaha fardaha oo lagu magacaabo Stelia ayaa sheeganaya inuu dhalay, waxaana cagaha lagu ku garaacaya boodna uu keenay. Stelia waxa uu difaacanaya dhashiisa iyo dagaalka hinaasaha ayuu ka hortagaya. Khatarta ku xeerani waa mid aad iyo aad u badan, waxaana ka mid ah dhurwaag oo isagu inta badan ugaarsada ku eryay. Saxaraan kuleelka badan leh wuxuu leeyahay sharciyadiisa u gaarka. Waad ku qasban tahay inaad u hoggaansato sharciyada saxaraha, una dhaxaysa cawska saxaraha iyo biyaha ka fog. Khatartu waa mid dhan kasta ka iman karta. Faamiliguna waa mid isku tiirsan oo inta badan iskaga gaadha khatarahaasi. Hoggaanka qoysku waa inuu markasta ka hortago khatarta, inta badanna waraabayaashu ha ugu badnaadaan. Xataa cawska bilaa nafaqada ee qaleelka ahi, halkani wuxuu ka yahay dahab iyo wax aad iyo aad loo jecel yahay oo afka la iska gashanay. Mararka qaar waxaa ka da'a roob yar oo khafiif ah, balse sanadkan lama hayo waxaan la gaadhay xilligiisii. Haddii roobkaasi yar la waayo, noloshu way sii adkaanaysaa siisanka oo dhan. Kuma noolaan karaan saxarahani, mana gaadhi karaan deegaanada dooga leh ee kaga beegan koonfurta. Halkaasuu maro webiga loo yaqaan Orange River, kaas oo ka soo bilaabma dalka South Africa. Webiga loo yaqaano Orange River wuxuu ka soo bilaabmaa dalka South Africa isagoo soo dhex mara dalka Namibia kana mara xagga waqooyi, halkaas uu kaga darsamo badda. Halkan inta badan waxa ka qadhaabato baasha loo yaqaan dacwada, isla mar ahaantaasina waa halka iska galaan badda iyo webiga. Webigaasoo lagu magacaabo Orange River kana soo bilaabmaa dalka South Africa waqooyigana ka mara dalka Namibia.